Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkeena doornimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga waxaan ka hadli doonaa heshiiska xidiga Lionel Messi iyo waliba labada toddobaad ee soo aadan mustaqbalkiisa Nadiga kubadda cagta Barcelona shalay tur warbixin dheer baa laga qoray gaar ahaan shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadashay xidiga Lionel Messi mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan marka la eego Yurub sidoo kale xidiga cajiiba xidig shaqeystay xidig marka laga qadariyo dunida kubadda cagta Nadiga kubadda cagta Barcelona gaar ahaan madaxweynaheeda aad baa markaas isagu uu kalsoon yahay leeyahay ama ugu rajo weyn yahay in ninkan marka uu go'aansan doono inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan isagu waxa leeyahay labada toddobaad ee soo aadan go'aan baa laga gaari doonaa bal 24-ka bishan macnaha maalinta uu dhashay Lionel maalinta dhalashadiisa ayaa laga yaabaa in si rasmi ah loo shaaciyo maalintaasina ay noqoto maalinta lagu dhawaaqayo heshiiska Lionel Messi iyo inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Barcelona ama 29-ka bisha labadaas ayuu sheegay ninka Juan Laporta dhawaan buu ka hadlay labadaas ayaa ugu dhowaa leeyahay labada noqon karaya marka mustaqbalka mid lagu go'aaminayo nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku sii joogay laakiin ninka Laporta waxa sidoo kale uu sheegay inay doonayaan markaasii in wiilkan ay qanciyaan dabcan ma noqon doonto dhaqaal ahaan maxay yareey nadiga Manchester City nadiga PSG maaha dhaqaal ahaan mid la ordi karto nadiga kubadda cagta Barcelona waayo dhaqaal farabadan bay diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta PSG kooxda kale ee marka Man City laakiin muxuu doonayaa isagu waxa uu doonayaa baa leeri mashruuc ciyaareed macnaha in Laporta iyo waliba maamulkiisa ay miiska soo saaraan mashruuca hadda ay Barcelona ku hoggaaminayaan sanadaha soo aadan waxa sidoo kale go'aamin doonta heshiisyada suuqa marka laga keenayo Barcelona Barcelona hadda xidigo dhowr bay marka raadinaysaa baa leeyahay inkastoo Wijnaldum oo shalay Torres Bore tiri ninkan aad buu u doonayaa Messi in la keeno laakiin may san dhicin oo wiilkan lama keenin oo PSG ayuu isagu aaday dhanka dhaqaalayaan la sheegay ama xitaa Barcelona ayaa ka daaday baa la yiraahdaa laakiin ninkan heshiisyada la keeno kooxda ayaa go'aamin doona baa la yiri iyadoo sidoo kale difaaciyana haday doonayso heshiisiisa dhaafsi hada dambeele kooxdu waa laga diray baa la yiri xitaa Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan ninkan isagu inuu ka bixi karo wiil go'aan uusan gaarin dabcan dhamaan mustaqbalka xidigaha saameen ayuu ku yeelanayaa mustaqbalka Lionel Messi maxaa yeelay kuwa iman doona qayb ay ka yihiin mashruuca markaas ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Barcelona waayo 4 sano ee la soo dhaafay gaar ahaan 2015kii kooxdu waxay ahayd mid marka Messi kaliya uu jiiday ama jiilkii Enrique iyo waliba Pep Guardiola ka haray ayay markaas dadaalkii energy-gii markaas ay ku shubeen haraadigoodii umbay ku shaqeysanayeen waqtiyadaas horyaalada la qaadayay iyo Valverde iyo Kike Setien iyo dhamaadkii umbaa la gaaray markii sag hadda la gaarana waxay noqdeen markaas kooxdu mid aan waxba qaadi kareen macnaa jiilka markaas Pep Guardiola iyo ninkii kale ee markaa Enrique ay dhiseen ayaa horto markaa shaqadeedii qabanay mooyaan haraadigii markaa ayaa waxay horto waxaan haraadiga ayaa shaqeynayay waana wixii aad aragteen markaas geesta kale Messi xaalitoor waxaad aragteen Messi inuu ahaa Messi 2010kii Messi 2012 Messi 2011 dabcan Messi oo dagaalamaya Messi aan isdhiibin Messi oo unbelievable Messi oo cajiiba dabcan ma rumaysan kartid absolutely waxa uu ahaa nin aad u dagaalamaya cajiiba banigiisu aad u qurux badan yahay marka la eego yaani Messi xalay toole marka uu isagu xulka qaranka waddanka Argentina u ciyaarayo wuxuuna soo xasuusiyay sanadihi cajiibka u ahaa sida uu dagaalayo kubada u soo jiidanayo kaliya uu ordayo macnaha wal arki jir Messi kala bartamaha garoonka marka kubada inta ka soo qaata dabcan jiita socda ilaa iyo goosha 4-3 isagoo markaasii hortooda ku jiidanaya waa wax yar marka leego in marka maalin kasta aad aragtid Messi oo sidaas yahay gaar ahaan xulka qaranka waddanka Faransiiska xilliyareedkan gaar ahaan xulka qaranka waddankaasi Argentina fursad weyn bay u haystaan Copa America inay ku guuleystaan maxaa yeelay xidigaha qadka dhexe oo cajiib ah marka la eego xidiga Paredes oo kooxda kubadda cagta PSG ka tirsan wiilkan horumar weyn buu sameynayaa fursad weyn bayna u tahay markaasi PSG inay ka faa'iideysto wiilkan tayadiisa cajiibka maxaa yeelay kubad joojinta horumar weyn buu ka sameeyay waxa darkeysan kulamadii ay ciyaartay Argentina dabcan difaaciyan bay liidataa Argentina meel ay u tumeyd wada oo wareerka halka uu ka taagan yahay laakiin qadkeeda dhexe aad buu fiican yahay iyo waliba ninka marka Alvaro Morata labaad oo kooxda Dilone Moyane
انت kale kooxdood bay u fiican tahay halkeedana aad buu qorux badan yahay marka laago marka Messi sanadkan waxa laga yaabaa inuu ku soo guuleysto Copa America inkastoo Brazil ay joogto musharaxa koowaad ay tahay isla markaana wax walba soo geetay waayo fursada ay luminayo Argentina oo wax saameyn ku yeelanaya Leo Magic Messi marka geesta kale wareer adag ay galeysa kooxda kubada cagta ee Real Madrid macnaheedu waxay tahay xidigi Varane isagu inuu go'aansanayo kooxda kubada cagta ee Almalaki inuu isaga tago shabakada marka transfer waxa habeenkii xalay to la shaacisay wiilkan kadib euro inuu shaacin doono inuu ka tagayo kooxda kubada cagta ee Real Madrid macnaheedu waxay tahay nadiga kubada cagta Madrid laba wado unba u furan wiilkan inay fasaxdo iraadii suba dalkiisa macnaheedu nadiga kubada cagta Manchester United oo nadiga ugu dhoweey doonaysa rabtay qaadato walow Chelsea aan lama filanaysan noqon doonin waayo Chelsea difaac bay doonaysa 70 milyan nadii kubada cagta ee marka Madrid qiimahaas ayaa lagu sheegay inay ku doonayso inkastoo ay adagta marka leego in qiimaha 70 milyan laga bixiyo xidigan laakiin hadana xidig macquul oo sanado sida galmi doona ayuu noqon doona inkastoo qaladaadkiisa aad ay u badan yihiin nadii kubada cagta Madrid lafsadeed way ciyaareysa marka leego xidiga ay doonayso waxa la sheegay inuu yahay Conte Conte ma xumaan mustawiye xilareedkii la soo dhaafay isagu soo bandhigay tusaale marka rekordiisa dib aan u eegay oo shabakadaha rekordada diwaan geliya dib aan uga baaray waxa aad arkaysaa 33 kulan isagu la liigaha inuu ciyaaray macnaha waxay ka dhigan tahay 2976 daqiiqo sidoo kale taakilada kulankii isagu sameeyay waxa lagu leeyahay 0.8 ay tahay interception kiisa marka laga 1.2 ayaa la tilmaamaya fauladiisu aad bay u yariyeen feeri faulada inkastoo marka 1.2 uu sameeyo haddana faulada waa 0.6 macnaha bar ayaa laga hadlayaa waxaan hal dhamayn marka leego kulankii marka aad ka hadlaysid dabcan xidigan gambiskiisa ka war waa ibar dhibic 4 marka leego waa u dhow yahayba 0.4 waa waxaan sahlanayn oo xidig markaasi cajiiba raidkiisa shabakada marka waxay ku qiimeeyaan dabcan 7.17 macnaha 10 hadii wax lagu qiimeeyo 7 uu ka helo xidigu daada uu jiro Madrid dadana uu ciyaaro waa suragal markaas isagu horumar inuu sameeyo gaar ahaan waqtiyada soo aadan marka xidiga Conte waa xidig munaasaba jaleetur waxa la sheegay marka Madrid inay isku day doonto Conte markaana ay soo qaadan doonto maadaama uu yahay xidig bedeli kara isla markaana min kara qaybta dambe kooxdu nadiga kubada cagta Atletico Madrid waxay go'aaminaysaa xidiga Rodrigo De Paul mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan horyaalka waddanka Talyaaniga xidig qadax oo cajiib ah xulka qaranka waddankaasi Argentina ka tirsan waxa darkaysa maalmihii la soo dhaafay aad inuu daneeyay xidiga Lionel Messi xidigan laacib qadax oo dhaqdhaqaaqaya weerarka in badan markaas awood ku leh sidoo kale waa ku caawinaya waa dhalinaya nadiga kubada cagta Atletico Madrid ayaa soo gabagabeeyay heshiiskaas baaleya samarkana sanado badan ayuu dhibaatooda laakiin sanadkan waxa la dhig karaa ikiga ree aad buu fiicnaa gaar ahaan inta Yordanese marka wacdarada uu la sameeyay kooxda hadaba nadii kubada cagta Liverpool baa doonaysa wiilkan laakiin halkii uu ka sii jeeday diyaaradiisu way ka leexanaysaa samarkana Gronka Wanda Metropolitano ayuu ka degayaa waa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka marka leego xulka qaranka waddanka Argentina buu ka tirsan waadna aragteen sida marka weerarka uu caawinayo waliba xitaa marka waa aragteen marka leego teedisa cajiibka weerarka marka sidoo maanta dhan u doonayo inuu u dhaqaaqo uusan u harsaneyn cadaadiska fursadaha uu abuurayo markaasi goolasha uu dhalinayo Atletico waxaan dhigi karaa xilareedka dambe nooma fursad ay u tahay waliba xitaa way ka faa'iideysan kareysa fursadaha uu caawinayo waliba marka dhalintiisa iyo xidiga kala duwan markay gool ka helaan laga yaabee sanad kale ugu yaraan horyaalkeena u tartamaan ama meel dheer iyagu ay ka gaaraan marka Rodrigo De Paul nadiga kubada cagta Atletico Madrid ayuu safkeeda aadaya mana sahlana marka la eego waa wax marka sheekadu aysan sahlanaan doonin aad u mahadsantiin si sheer garay saaxiibad in la wadaaga salaam.